gabadhta aniga usbiyar leb isbarna walaayar le aniga hariir lahayn maanta kale aniga maaba iska saana falastiin aadan shucayb abayeenu waxaa dul maray saaxiibkeeda ee xiriir wadaaga ahaayeen ee ibraahim meeris ibraahim wal muqwar qobnaan ma ogaayn aan ilaa geewra daayna ha suuga ska aragnay suuga in kooy lambor beesay si in sheeg do yeri alaabta liki dhaafay garaaha adinu ko qaarin adinu ma ogaayn kiqiyaani ay yeri aniin hayeer ma ogaana ma daarna baada yarka leesheen meel dhiki kan meel dhiki ku qaad ila hadan ma badarna busuna balaaqooda ma reeritsay in sheen tuur mu qor qowan falastiin 200 oo shina Soomaali ah ayaa laga siistay la wareegida qarxi miine ee nolosha ku waayeen wasiirkii cadaaladda koonfur galbeed Soomaaliya Sheikh Xasan Ibraahim Xasan Lugbur iyo wiilkiisii Cabdirizaaq kadib markii ay ku sintay eedaysanaha dhinac fadhiyo oo habeen jimcaha ay soo galeysay dhinac amniga ee wadada masjidka ugu mari jiray wasiirka ku aasay Salaadii Jimcahaana uu ka joogay gurigiisa oo daris u ah masjidka iyo hoyga wasiirka si uu nolosha u dhaafiyay wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed oo ahaa naxariis badan xitaa caawin jiray qoyska eedaysanaha dhacdadaas ayaa sidoo kale dhaawacyay ka soo gaareen laba wiil oo wasiirka dhalay saddex caruur ah oo wada dhashay kana yar da'da qaangaarnimada iyo dhibanayaal kale wasiirkii Julaayo bishii tagtay Baydhabo kadib salaadii Jimcaha Wasiirka daqiiqadihiisa ugu dambeeyay adduunka waxa uu yaboo kaalmo u weydiinayay jamaacada masjidka dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku soo barakacay darafyada Baydhabo sidoo kale waxa uu ka yiri inta diinta ay ka tilmaamtay sadaqada wacdiye waano wasiirka jeediyaa may ku hadalay dadka oonayto oo barakeeyaashe oonayto guhuutiga in dadka tabaaleysu oonayto loodi oonayto dadkii turkigi maana IDR fogaareen dadka tan maana boodotay ku arusudaayo karsadaayaan aamayaan heedooyinka gudbiyaan hal haq qoray ee walaay tabartaan ee ka taraan Allah ilaahi daris iyo saasi haq qoray ku kasaabsan tahay muhaadaradiis sagaal jirkan u dhaawacmay mashaqadaasi ayaa garsoorka ciidamada qalabka sida u sheeganayo sida ay wax u gaareen isaga kaliya ma aha laakiin laba walaaladiisa oo masjidka ka soo wada baxeen ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi ko jilibkan wala gudeeri koona weelaray untunta iyo aloolada meelo ah ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaya shacabka ayaa soo xiray eedaysanaha oo walaalkiis oo ku kiis ah maqana Maxamed Meeris Ibraahim oo kala hadlay telefoonkiisa gacanta waxa uu u sheegayaa isaga oo ku jira gacanta booliska inuu saadkeeyo waa laga dareemay dhagartii uu ku dilay wasiirka hada walaalkiis waa shabaab ee ogow mudoor ma ka saayay markii dambe aniga qoobadi lankii waraysadii ma hayti yari walaal yar ee lankaas walaalena inta roogdari u furo roogay yar ay kin jeey telefoonka baad oo ameeli qaraagay ku helay in sheegadeen lanku hatay weeraan ilaa ilahay kin jeey yari usima mana hayn darar usikin ki dibe yari ka baad sadin in hayno ya hatana kanage usis la hadalan inta kana ma yareeyeen ma yareeyeen anoo telefoonka oo dhaaf telefoonka oo dhaaf inta warayso yari waraysadi wali raylankaasi aan isdaji aad iska dhig ay la kood dareegnay samaydu afurun uu oobiga hata dhaafdhiin xeerilaaninta ciidamada ayaa maxkamada la wadaagtay cadeemaha dambi muujinta sida telefoonkeeda sanaha uu isticmaalay wicida sim kaarka telefoonka lagu programmay qaraxa wasiirka lagu dilay oo uu samafale Sheikh Xasan gacanta ku heen jiray balse markii loo sheegay in uu dhintay wasiirkii toos u waashay waxa soo dhibaato ah waxa geystay eedaysanayaasha maanta maxkamadda hor fadhiya mudane gudoomiye mudane garsooreyaal maxkamadda sharafta leh waxa maxkamadda ka hor cadaatay in eedaysane Maxamed Meeris Ibraahim uu ka dambeeyay qarxi magaalada Baydhabo ka dhacay horeyna uu laba qarax oo kale u soo maleegay waxa maxkamadda ka hor cadaatay in eedaysane Ibraahim Meeris oo maxkamadda hor fadhiya eedaysanii hore maqan u ahaa wuxuu joogaa deegaanka oo furow sida la sheegay balse eedaysan Ibraahim Meeris Ibraahim waxa maxkamadda horteeda ka cadaatay maanta in uu ahaa ninkii miinada keenay magaaladan isla markaana ku qarxiyay marxuum wasiir Sheikh Xasan Ibraahim Xasan sidoo kale waxa qaraxaas ku geeriyooday marxuumka wiilkiisa Cabdirisaaq Sheikh Xasan mudane gudoomiye mudane garsoorayaal Ibraahim Meeris Ibraahim marxuumka
waxay ahaayeen deris derisnimo kuma uusan xushmeynin caawin la caawin jiray familkiisa uu caawin jiray wasiirkana kuma uusan xushmeynin waxaa u caddeed keliya inuu dhiigga daadiyo wasiirka maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay in eedeysan ibraahim meeris ibraahim uu salaada khudbaha maalinkaasan tukan eedeysanaha masaajidka maba uusan soo galinba keliya wuxuu ku sugayay bannaanka wuxuuna gaadayay inta sheekh xasan uu ka soo baxay masaajidkaas waxaa qiraalkiisa hadda maxkamadda laga hor akhriyay ka caddeed in uu dhararsaday micnaha wasiirka inuu masaajidka cabaar uu ku jiray uu khudbeynayay wuxuu intaas ka hadlayay sida dadka masaakiinta ahaa ee magaaladan ku soo qaxay lagu caawin lahaa balse wuxuu sheegay qiraalka ku sheegay aad ugu soo daahay uu yidhi mudane guddoomiye mudane garsoorayaal maxkamadda sharafta leh bacdamaa eedeysanayaashan ay bannaysteen daadinta dhiigga bini aadanka gaar ahaan dadka micnaha mustaqbalka u leh waddanka islamarkaana waxtarka leh culimmada ah samafalayaasha ah inay daadiyaan naftooda oo ay dhiiggooda daadiyaan ay ku talagaleen waxaa maxkamadda sharafta leh si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysane maxamed miiris ibraahim oo maqana ah iyo eedeysane ibraahim miiris ibraahim oo halkan fadhiyo ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah ahna qisaastii marxuumiintii ay dileen sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanad falastiin aadan shucayb maxkamaddu ay ku xukunto ciqaabta ugu adag qareenka eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in la tixgeliyo duruufaha ku xeeran kiiska waxaan codsanayaa si goona ugu codsanayaa in maxkamadda u aqoonsato in la khiyaanay gabadha lagu magacaabo falastiin aadan shucayb in maxkamadda xorriyadda dib u siiso sida tilmaamaya qodobka 122aad xeerka xabka ciqaabta soomaaliyeed mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh waxaan kale ku codsanayaa maxkamadda in lagu magacaabo ibraahim miiris maxamed ibraahim miiris ibraahim aan dhah mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh in ma aragtay maxkamadda u naxariisato gashaalan sare xasan anuur shuuti guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed oo gabagabo u ah dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah saddexda eedeysane ee mid maqanaha yahay dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysanayaal maxamed miiris ibraahim oo maqana ah iyo ibraahim miiris ibraahim oo goobjoog ka ah falastiin aadan shucayb oo iyadana goobjoog ah intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso wabilaahi towfiiq cabdiqaadir ciise warbaahinta qaranka beedhabo